بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر بعد يوتيوب قناتك علمي أونلاين أكاديمي. هل كنت نقرس كني فاينانشال مانجمنت كا قيبتي سي كواد مقعي بن محمد المين بوكين راعينا وبوكا فاندمنتالس اوف فاينانشال مانجمنت برينغهام يهوستن labadaani baa qoray buuga. Qaybteen ku jirnaa waa qaybtii saddexaad ee buuga, part 3-ga Financial Assets, gaar ahaan chapter 8 Risk and Rates of Return. Casharka maanta aynu qaadanaynaana waa casharkii 14-aad ee chapter 8. And chapter 8 sidaan soo sheegnay waxyaalaha aynu ku baran doonno waxaa ka mid ah stand alone risk iyo portfolio risk iyo moralka la yiraahdo KBM iyo capital asset pricing moral iyo security market line-ka. Qaybtan ku jirnaa imika waa qaybta portfolio risk-ga. Horena waxaynu soo arinay stand alone risk-ga. Markii u dambeeyey waxaynu bilownay portfolio risk-ga, waxaanaynu introduction ka bixinay waxa la yidhaahdo capital asset pricing moral. KBM ayaa loo soo gaabiyaa, formula lagu helaana wataa, wuxuu ka mid yahay moralist-ka ama theorist-ka ugu muhiimsan ee wax lagu qiimeeyo gaar ahaan stocks-ka. Wuxuu lamid yahay expected return of investment oo ER, risk free rate iyo اللهم صل على محمد beta. Waxa la yidhaahdo beta dan waxaanu yidhi a measure of the volatility ama systematic risk-ga of security or portfolio to the market as a whole. Moralkaasi waa kan ku shaqayn doono iyo equation-kaasi haddii ilaahay ka dhigo. Maanta waxaynu balansanayn inaynu bilowno expected portfolio returns. Portfolio returns, portfolio group of waxaanu yidhi security assets. Group of security assets ayaa la yidhaahda portfolio. That means shares kala duwan oo company kala duwana iyo bonds kala duwan iyo macaan waxaanu yidhi real estate kay doonto waxa noqotay wax la yidhaahda marka la isu keeno portfolio. Waa salad, salad ka kooban waxyaalo badan. An expected erigaasna waxaanu yidhi waa la filayaa ama la rajaynayaa ama waa la saadaalinayaa. Waxaa la soo gaabiyaa expected portfolio returns-ka R tier oo la saaray hat-ka. R hat sub B. The expected return on portfolio R hat sub B is the weighted average. Waa weighted average-ka maana waxaa lagu helaa expected return on portfolio waxaa lagu helaa weighted average of the expected returns of the individual assets in the portfolio. Individual assets, individual assets alceliska weighted average-ka returns-ka individual assets-ka oo la isu geliyey with the weights being the percentage weight-kaasina wuxuu lagu jeedaa percentage-ka of the total portfolio, percentage-ka ama proportion-ka ama boqolleyda total portfolio invested la geliyey in each asset, asset kastaba. Misalan, dhowr share oo kala duwan baad leedahay, mid kasta lacagta aad gelisay ee total-ka intay ka noqonayso weeyo weight-kaasina W-daasi. Marka expected return-ka of the portfolio maxaa lagu helaa weight-ka oo lagu dhuftay
expected return individual asset ka la isku dhuftay oo loo sii geeyay ka ku xiga. Haddii la soo gaabiyana waa taas waa summation. Waxaa samgaraynaya weights ka iyo expected returns ka. Ay ka kooban tahay portfolio. Here, add hat is the expected return on the eighth stock. Stock I, the W's. The W's kuna are the stock's weights. Wa weight kooda. Ama the percentage boqolayda of the total value. Total value ya portfolio percentage kooka nukun hayo. Maana imisad gilisay stock A, stock B, stock C, stock G. Invested legally in each stock. And entuna is the number of stocks. Wa tirada entuna wa mahay wa number of stocks ka in the portfolio. Sena da tuban kambini ka legalisay shares. Mid kasta expected return kisi iyo weight kisi oo la isku dhuftay weye total expected return on the portfolio. Qaacida si markaa ku shaqayn doona hadii la kaligo. Bal tusaale aynu eegno marka. Waxaad ka soo qaadaa expected portfolio return hypothetical illustration. Illustration tusaale hypothetical ah. Mala awaal ah oo aan xaqiiqo ahayn. Expected return on the portfolio. Waxaan ku soo qaadaynaa portfolio ka kooban Microsoft share, IBM share, GE ama General Electric iyo Exxon Mobil. Maana afar kambani oo waaweyn oo Mareykanka istogoodii ayaa mid kasta share ku leh. Expected return ka mid kastana waxaan ka soo qaadanay inuu yahay Microsoftna 7.75% boqolkiiba sanadkii, IBMna 7.25%, General Electricna inta dhammaantood mid kasta expected return kiisu waa ka. Dhinaca kale, how much dollar ayaad investment ayaad gelisay each stock? Ka Microsoft 25 kun baad gelisay, IBM 25 kun, GE na waxaad gelisay 25 kun, Exxon ka mobile kana waxaad gelisay 25 kun. Kambaniyadani waa kambaniyo kala duwan weyn, qaar baa wax ka shaqeeya. Percentage uu ka noqonayo mid kasta 25,000 kaasi boqolka maxay ka noqonaysaa 25%, 25%, 25%. In isla eg ayuu percent ayuu weight ku ino noqday. Laakiin qasab maaha had iyo goor in lacagta aad gelinaysa ay isku mid noqoto. Waad u kala badin kartaa. Marka hadda waxa si ay noogu fududaato oo aynu fahamno weightkan la sheegayo, waxa weeye dad minus shares-ka halka aynu ku leenay ama stocks-kaasi lacagta aynu gelinay total ka mid kasta intay ka noqonayso. Haddaba marka aynu isku dhufanno haddaba product-ga waxaanu isku dhufanaynaa two expected return-ka four oo ah weight-ki. Ya marka expected return-ki iyo weight-ki marka aynu isku dhufanno wuxuu soo baxay 1.937 waxay ka soo baxay mid kasta markii la isku dhuftay expected return-kiisi iyo weight-kiisi mid kasta intaas soo baxay total-ka markii la isku geeyno waa 7.87 expected return-keenu waa inta loo la isku wadagiyay dhinaca kale haddii aan doonno waxaan oran karnaa sabab maadaama lacagtu isku wada laag tahay lacagtu ay imika isku wada laag haddii aan isku wada geyno expected return-iskoodii kan iyo markii isku geyno dibadda aynu divide by 4 aynu qaybina 4 that means waxa celcelis 7.87 okay hadii goor ma dhacdo in lacagta isku mid aad la geliyo waa loo kala badin karaa marka hadda maadaama ay isku mid yihiin lacagti ay isku mid tahay in sawt marka 7.87 ka i celceliskaasi iyo kaasi ay isku mid noqdeen waxay ka weyn marka hadda formula deen waxa ahayd expected return on the portfolio maxaa lagu helaa weight ka oo lagu dhuftay expected return ka individual asset ka mid kasta marka isku dhufato isu wada geeyay dadna summation ku samayn marka markii summation ku samayno waa ay ka soo baxay if you add haddaad ku darto hadaba if 50 stock mid shanaad stock kale haddaad ku darto with a higher expected return oo laakiin expected return kiisu uu ka badan yahay kuwan uu ka badan yahay ama celceliska uu ka badan yahay the portfolio's expected return portfolio's expected return kiisu will increase uu kordhaya that means taas way kordhi doonta marka haddaan mid shanaad ku darno oo ka shanaad uu higher expected return uu leeyahay waxa kordhaya tanna way kordhisaa vice versa opposite ku dhacaya عكسك أي منايا if you add هذا القدرة stock with a lower expected return stock له أو expected return كيسو كي يوصيو 7.87 كاسي
haddaynu kusoo kordhino stock kale oo uu intaa ka badan yahay reetkiisu way kordhaysaa tani hadduu ka yarayna way la degaysaa the key point arrinta muhiimka ah to remember ee la xasuusanaya waxa weeye expected returnka portfoliodu is a weighted average waa weighted average wayna taa weelta weighted average waa weighted average kani waa weighted average weeye weightkii waxaan isku dhufanay expected returnka individual asset dibadda waynu isu wada geynay The key point to remember is that the expected return on the portfolio is the weighted average of expected returns. Well, weighted average ka expected returns ka on the stocks ka in the portfolio. Stocks ka kuchira portfolio ka o ka kovan afartas kimbini stockoda. Several additional points should be made. Law arimod o erada ayun halkan kishigina o aritala hirira. Number one, expected return ka column 2 ka. Expected return column 2. Column 2, this expected return kaasi halka aad ku arkayso company kasta sanadkii intuu faa'iido soo saaray expected return kiisu yeah would be based wuxuu ku saleysan yahay steady daraasad sometime nooc ka mid daraasad uu la sameeyay waa saadaal but laakiin they would still be essentially wax laakiin ogaataa haddana inay yihiin essentially subjective that means waa lagu kala duwanaan karaa qiimayaasha ya aynu halkaas soo saarnay waa lagu kala duwanaan karaa different analysts ayaa different expected returns soo saari kara iyo judgmental waa arrin judgmental because why different analysts could look waa laga yaabaa analysts kala duwan inay ka eegaan the same data data isku mid ah and reach the same different conclusion that means halka expected return ka waxa laga yaabaa nin kale analyst kana inuu isaguna wax kala sheego oo ka duwan waxan because qofba si buuxu analyze garanaya marka this is a subjective way maaha objective waa subjective therefore said that this type of analysis kaasina must be viewed waa loo arkaa with a critical eye waa inuu isha ku hayna hadii koor nevertheless say don't have that it's useful waxtar bay leedahay haddana iyadoo lagu kala duwan haddana waxtar bay leedahay indeed necessary waa laga maarmaan if one hadii mid isto meek inuu rabo inuu sameeyo intelligent investment decision hadii qof inaga mid uu doonayo inuu sameeyo intelligent investment decision hadduu sameeyo ka maarmi maayo subjective judgment tiga ya ka maarmi maayo that means hadii kale investment tiga kama gaari karto go'aan moolan karto investment tiga ma fiican tahay ama waxa xunta arrinta labaad ee kale waa in meesha ka soo saarna xalid if we added companies hadii aynu isku darno companies such as sida kambaniga US Steel Corporation ama GM aynu ku darno General Motors haddii aynu ku darno kuwa hore which are generally kuwaasoo inta badan la consider loo tixgeliyo to be inay yihiin relatively risk markaynu u eegno kuwan this markaynu u eegno afartooda markaynu u eegno kambaniya kale oo iyaguna caana sida masalan kambanigaas la yiraahdo US Steel Company Corporation ama GM General Motors which are generally gudahan considered waxa loo tixgeliya labadaasi kale inay relatively marka loo eego kuwa kale risk ay halis badan yihiin their expected returns kuwanu as estimated by the marginal investor expected return kooda sida uu qiyaasayo the marginal investor investorka u dambeeya raba inuu share gashado kuwaasi would be relatively high uu sarreynaya yeah otherwise hadii kale investors would sell them way evenaya drive down waxay hoos u xaniyaan the prices qiimihi and marka haddii aad miisaan risk ugu bato waxa imaanaysa marka prices ka inay hoos u dhacaan and force waxay ku qasi doontaa expected return ka above the returns on a safer stocks in marka loo yaaco stocks ka nooc safer ka ah ee aad miisaan risk ugu u yar yahay caadiyan waa sida dadku sameeyaan haddii aan kambanigaasi inuu riskigiisu badan yahay shareskiisa way ka cararayaan qof kasta wuxuu isku dayaa inuu iibiyo oo uu ka baxsado marka kuwa kale loo yaacaya marka dabcan markii shareka shirkad la yaacay aragta dadku ka yaacaya oo iibinayna the price goes buu dhacay waan ogna marka arrinta saddexaad after the fact and a year later sanad kadib hadaba xaqiiqadu say tahay the actual realized returns rates of return actual marka uu yimaado marka hore expected buu ahaayay ya RI on the individual stock stock customer actual realized return kiisu u yimaado sanad kadib the RI ama R bar waxa weey actual realized rate of return
ايا لغنانيا R bar سي R hat كا expected كوها كا actual كانو حنا R bar او bar با دوشا كسارة حرفيا would almost certainly be واحد لغايا با حقيقة هان انو be different وكو دوبرادو from the initial expected value value يجي مركي هورا اي نسعدالين هيني مركي هورا محا نسعدالين هيني وحا نسعدالين هيني سلام لكن سنة كدب actual كو مركو يمادو واحد لغايا با actual كو انو كان كو دوبرادو كوان inu ka duwanaado oo xaqiiqda ama kani bato ama kani yaraado ama wax dhacaan marka qasabaha inuu sidaas noqoto actualku actualku aad uga duwanaan karaa that will cause waxay keenaysaa portfolio actual return portfolio actual return keedi oo rb to be different inuu ka duwanaado from the expected return 7.87 baynu saadaalinaynay inay noo soo saarto portfolio laakiin marka actual ka yimaado portfolio in which better is because individual stocks price is one actual could is better yeah for example waxa ka soo qaada microsoft price might double waxa laga yaabaa shirkada microsoft in qiimaha shirkad might double oo laba laamo and this marka provide i can to a return faa'ido boqolkiiba boqol iyo plus ah weelka ibm shirkadaasina might have laga yaabo in a terrible year sanad xun la kulanto fall ay hoos u dhacdo sharply si xoogaa aan half returnkeedana uu noqdo minus negative 75% that means khasaaro weyn inay timaado hoos u dhacay pricekii ku yimaado tanna pricekeedii uu dhabal noqdo note waxaad ogaataa waa marka actualku hadhow yimaado note waxaad ogaataa do inkasto that those two events labada xaaladood aan sheegsanayna would be offsetting ay is offset gareynayaan that means microsoft pricekii uu dhabal garoobay sheerkii kanna IBM shirkii aad ku lahayd khasaare keenay labadan way soo saad gareynayaan ka kordhay wuxuu soo saad gareynayaa kan marka wax laga yaabaa khasaaraha ka ku yimi inuu kanu magdhabo portfolio-na waxay ku fiican tahay waa sidaa hadii goor in shir iska qaarna ay ku fiicnaadaan qaarna xumaadaan marka kuwa xumaaday waxa soo kabaya kuwa wanaagsanaadi soo marka the portfolio return ku still will might be waxa laga yaabaa close inay ku lugaato expected return key even though inkasto the retainers on the individual stock retainers ka imanaya individual stock ka oo actual key were far ay ka fog yihiin from their expected value qiimihii la saadaalinay portfolio sababta ay dadku u jeceliyeen waxa weeye hadii goor share iska kala duwan qaarna faa'iido keenayaan qaarna khasaare keenayaan laakiin aakhirka kuwa khasaaraha keenay waxa soo kabaya soo balitaaraya kuwa faa'iido keenay portfolio construction iyo risk and return insha Allah shirkadda tamel ku yigi maanta halka ino joogo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh